ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee kuu galmudug ayaa waaberigii hore saakan la wareegay guud ahaan gacan ku haynta degmada gurceel ee gobolka galgaduud kadib dagaal qaatay in ka badan 4 maalin oo gudaha magaalada ku dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalk oo garan military keel iyo kuwa xoogga galmudug iyo ciidamada hoggaanka ee la sunnaa kuwaas oo koodi bishaan la wareegay gacan ku haynta degmada gurceel ee gobolka galgaduud wada hadal in mudaqaatay ayaa keentay in hoggaanka la sunnay ciidankooda ay ka baxaan gurceel waxana farisinkooda lagu arkay ciidamada kala duwan ee dawladda federaalk ay ku galmudug maamulka magaalada gurceel iyo taliska booliska magaalada saraakiisha ciidamada kala duwan ee xoogga dalka ayaa kormeer ku tagay farisinka ay ka baxeen la sunnay ee jaamacadaha ugu qoyan magaalada gurceel taliyaha ciidamada booliska magaalada gurceel Cismaan Cali Hoode shirjirada warbaahinta uu qabtay gudaha magaaladaas waxa uu sheegay in halgalkii 4 maalin ee la soo dhaafay gurceel ka socday la soo afjiray isla markaasna amaanka magaalada ay soo yeeshay ciidamada kala duwan ee dawladda federaalka waxa uu sheegay in jiraan dad alaab kala baxay saliga booliska markii ay sunnaa la wareegtay gacan ku haynta magaalada gurceel waxa uu dadkaas u sheegay kula xisaabtami doonaan ayna doonayaan in qalabkaasi laga soo xilsho ummada islaamka oo dhan sunnaa jamaa'a marka shakhsi wuxuu leeyahay ma ahan waa waxaan ma aragtay magac tan qaas laga leeyahay oo tan kaara lagu gaaray oo hadana tan shakhsiyad lagu fushanayo waay mana aqbali doono insha Allah mar walba waa u taaganahay inaan dadka noocaas ah aan iska difaacno umadana aan ka badbaadno xafiiska dawladda cid walba oo gudihiisa soo kashay xilligii nimankaan ma aragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaab ka qaatay iyadaana waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in aan la xisaabtami doono wixii dawladdu lahayd ninka qaadana waxa asagu jeebkiisa oo maaragtay oo jeebkiisa ay ka go'an waaye marka si sharciyan oo la xisaabtami doona waa jirta xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday laakiin si waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inayn cid kasto oo hawsha sameeydo waxaan naga la shaqeynayaa shacabka macluumaad badan waan ka haynaa iyana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan la xisaabtano gudoomiyaha magaalada Gurceel Anas Cabdi Macallin waxa uu sheegay in loo baahayay in sida u dhaqsiyaha badan u soo laabtaan gudahan dadka ka barakacay Gurceel kuwaas oo dhibaato kala duwan hadda ku wajahaya dowladda magaalada ka galmudug ahaan ayuu sheegay gudoomiyaha magaalada Gurceel inay damaanad qaadayaan ammaanka dadka ku soo laabanaya Gurceel ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayuuna sheegay inay u fududeyn doonaan soo laabashada dadka halkaasi ka barakacay waxaan rabaa halkan maanta inaan uga baaqno dadkii ka barakacay magaaladan oo banaanka iyo qoraxda iyo cirada joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii in maxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladeedu mid degan in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda galmudug ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyay inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Gurceel waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay'adaha ka howlgala degmadan Gurceel iyo dhammaan galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20-kii dhowrka bari ah ku dhibaataysnaay banaanka dhaxanta iyo roobka hoyla'aanta cunto la'aanta ee dhibaatadu ku haysatay in si degdeg ah ay uga jawaabaan inaysan jirin cudurdaar ah wada xiran ma jirto annaga ayaa u dabaanad qaadayna amnigooda iyo wadooyinka iyo meesha ay mar lahayn inaan u fududeyna hadii ilaahay yiraahdo marka waxaan rabnaa in sidii madaxweynuhu ugu baaqay in lala gaaro dadkaas caawinaad degdeg ah in laga jawaabo baahiyaha taagan runtii dadku waa barakaceen waxaa laga yaabaa inaysan awoodin dad badan oo kamid ah inay guryahoodii ku soo laabtaan marka in dadkaas la caawiyo waxaan rabnaa inaan si degdeg ugu baaqno xaaladduna hadda waa mid degan magaalada amnigeeda iyo maxuu ahaay isku socodkeedana waa u furan yahay ciidamada amniga ku dhawaaqaysta galmudug ah in guud ahaan la soo afjiray howlgalkii Gurceel ayaa imaatay kadib guud ahaan la garwadan ay ka hayeen mas-uuliyiin siyaasiin ganacsada deegaanka ayaa isna lagu qanciyay in si nabad ah uga baxaan Gurceel si loo sii amba qaado wadahadalka u bilowday galmudug iyo hoggaanka la sunnaa Xasan Maxamed Xamdi Radio Kulmi Cadaado.